maamulka gobolka Togdheere ka degmada Burco ayaa xadhiga ka jaray sariibada ugu weyn magaalada Burco ee wadaacda oo lagu sameeyay dib u habeyn iyo casriyeyn waxaana iska kaashaday dib u habeynta iyo hagaajinta lagu sameeyay suuqan hilibka ee magaalada Burco ee wadaacda dawladda hoose ee degmada Burco wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adda oo mashruucani fulinaysay munaasibad kooban oo loo qabtay daafurka suuqa cusub ee hilibka waxaa ka qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xiis mayrka degmada Burco Maxamed Cabse mayr ku xigeenka degmada Burco Sultaan Jaamac Nuux xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheikh Cismaan Nuur xildhibaano isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa goobjoog iyaguna ka ahaa daafurka lagu sameeyay suuqani ballaadhan ee hilibka ee lagu sameeyay dayactirka iyo dib u habaynta mas'uuliyiinta degmada Burco ka gobolka Togdheer xildhibaano iyo mas'uul ka hadlay xarigga jarkaasi iyo sidoo kale waliba hay'adda FAW iyo waliba haweenka ku shaqeysta suuqani weyn ee wadaacda ee lagu iibiyo hilibka annaga maanta farxad bay noo tahay xamaasadda soo dhaweynta waxaan ku faraxsanahay mashruuci koobaad aanu la kulanno oo markii horeysay caqabad badan nagala kulantay inuu maanta inoogu dhammaado farxaddaas laakiin waxaanu ku faraxsanahay inaan ugu dambayn xitaa dhagaxii dusha laga saarayay aanu idinkula tugtuusannay in ba hal qurux badan aynu halkan maanta ku furno aad iyo aad baan taan ugu faraxsannahay haweenka ururka nafaqo iyo sariibadan hilib layda Burco aad iyo aad baan u mahadcelinayaa sidii qiimaha lahayd ee quruxda badnayd ay noola shaqeeyeen sawdiyaar matiin qaar kale idinla qabanno sawdiyaar matiin inaynu dib ugu isna suufiyaleenna annagana waxaa naga go-ana meel qurux badan aad ku ganacsataan oo hawo leh oo layd leh oo marawaxad leh insha allah intaasaa naga go-an waa maalin weyn oo ciid loo sariibada ciidda soo ma aha waxay noqotay maanta nasiib wanaag maalintii la hagaajiyey ee xilligaa ilaa imika dib u habeynta lagu sameeyey halka dhinacan xigtana waxaanu ka samaynaynaa oo iyadana dib u habeyn ku samaynaynaa khudaartii sariibadii khudradda oo idinku cidhiidhiya oo iyadana idinku yar iyadana waa dhisanaa haddii alla ka dhigo waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo meerka annaga oo kaashanayno wasaaradda xanaanada xoolaha khaasatan doctor faarax ee farxaan iyo tiimkiisa waxaan noo hirgashay inaan dhameyno suuqi mahadda koowaad waxaa leh deeqbixiyaha EU hay-adda FAO waxay ka shaqeysaa beeraha xoolaha iyo kalluumeysiga iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiga xoolaha ka ganacsiga xoolaha iyo wixii la xiriira suuqan aad arkaysaan oo si wanaagsan loo dhameeyey wuxuu qayb ka noqon doonaa suuqyada kale oo laga hirgeliyey Soomaaliland oona ka qayb qaadan doono ganacsiga xoolaha kullahi alxamdu aroo mahadnaqayaa hay-adda FAO waxaanu rabnaa inaynu quruxda ku hayno waxaanu rabnaa inay inoo qurux badnaato sariibada badan baan soo wadnaa oo laga shaqaynayo tan nagu xigta waa ka mid waa ay tii khibradda tii seeladda waa ka mid tii xeredhigta waa ka mid tii gahawaaba furaynaa insha allah waxaanu ka shaqaynaynaa danta guud oo aana cidna kala lahayn aad ugu mahadcelinaya hay-adda FAO waxaan halka ka muuqata qurux badan quruxdaas si aad u ilaashataan unbay maanta u shaqaynaysa haddaad ilaasho weydaan beri toolun bay ku noqonaysa halkii laga keenay waxaan dowladda hoose oo maayirku hogaaminayo aan doonayaa inaan xasuusiyo sariibadan iyo quruxdan waxay u baahan tahay wadooyinkii loo soo mari lahaa wadooyinka way xidhan yihiin waayo wadooyinka loo furaa sariibadda waxaan idinka mahad celinaynaa sidii dheganugeylka ahayd ee aan noo maqasheen wasaaradda xanaanada xoolaha hay-adda FAO injineeradii dhisay maamulka iyo fulintii dowladda hoose oo inala joogta intaba waxaan leenahay soo dhawaada waana mahadsan tihiin hay-adda FAO waxay dhisaysaa suuqa khudradda suuqa khudradda dhisaysaa noocan oo kale laga dhisaya halkaas waxaad u bannaynaysaa sidii aad halkan uga guurteen oo kale idinkoo sharfan oo karaamaysan sababtoo ah miyaanay idinka bixin wixii narootiin geliya laydinku yidhi nimankan waxbay liqayaan soo idinkamay bixin
بلن بان دين قادنا يدو حين أسو نما يسترين أدين سعلنا سماها وان نغا هايسان إذي كنا لشغايا سربادة غورغور كينا كغورتان أولينا وان ليدين دي سياءات بادو نعبتهين تابد الكل وحاسم يستين دي لاشتان وان مردن بالله إذي كسارين وقروح دا إلي دي أتكو إلى لسان قفو لمن بوسك وكد دي هين دا فتيس المسؤول كان نقضو الحمد لله ومالين مدن وشرفان إن بلشدي قبل قطب مير أو سوقي مقالة برعو سريبادي إنه ما تقوم وقطو ميل روحانتي قروح دي دي قايه دي له وحا كري نشيك جادتك قوك العصادة سريبادن قوك استوى ماشي سوى لغلاح سابتانيا ما يرك مقالة برعو محمد حرسي أحمد ما تقوم حرور لغاقي حرور مركي قبل قطب waxay ka muuqataa arribaha bulshada lambar wal ah sadaafadeedii wajiga waxa laga doonayay inaan hagaajisno waxaanu mahadcelinayaa hay'adda faaru dawladda hoose iyo shacabweynaha reer Soomaaliland ee guddiga sirriga guddiga waxaan idin leeyahay waa mideysantiin mideysnaada mashruucan waxa iska kaashanayay hay'adda faaru wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dawladda hoose burco dhamaantood waan mahadnaqayaa waxaan halkan maanta aan ka sheegayaa inaannu aad iyo aad ugu faraxsanahay fulinta mashruucan oo ka mid ah mashaariicdii ay wasaaraddu ugu talagashay horumarinta bulshada maadaama ay tahay wasaaraddii ka mas-uulka ahayd xoolo dhaqatada iyo dadka ganacsada xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha waxaan sidoo runtii aad ugu mahadnaqayaa hay-adda FAO dawladda hoose oo maayir hoggaaminayo iyo xubnaha deegaanka dawladda hoose waa lambar wanka xogtayada iyo xoolaha iyagaba og naftayada iyo maalka iyagaba og nabadbaadisa ee wax noo qabata maayirkayaga maayir ku-xigeenkayaga saaxiibkay xogayaha maaha waa wasiirka ayaa leh cege ducaale bukhaari telefishinka sahan burco ayaan leh cabdulaahi c b a t v magaalada burco